الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. وزير هذا جوغو محضر كان عن جوغنو رمان توضع نون كالقاذين هير قبلية هير فدرال با علماء الدين كا لجنة تحكيم كا تلتمياشا والدين تا ويلل قود أهان دادك جوغو ويلل يقبضبا صحافة دا بارلمان كا انت كا جوغ تلبضا أغلبا إذن هالمامينا رنتي كومتا لجلين دمان آن رهو قف والبا وميشان فردي مقع يمصب كولي هايبان السلام يا شعري يا هدايا نوب الله بيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي مركان أم هذا علينا كذب وحن أم هذا علينا إن مدحوينها جمهورية الفدرال الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود يوزار حمزة فنتي تابقلين تا أي كل يتذين قرآن كا inay maamuusaan ayna ballan qaadeen intay joogaan iyagu inay wadi doonaan waan uga mahadcelinaynaa. Hadhowna ciddii timaado waxaan rajaynaynaa hadday gadaashooda cid kale timaado inay ka xishooto inay joojiso tartanka qur-aanka. Qolo walba qori isu dhiib ay noqoto, qolo walba qolada ka dambaysa ay usii dhiibi doonto oo qur-aanka insha allahu tacaala agteen uu ku sharfanaan doono uuna ku sharfanaa. Horta iyagaas waan u mahadcelinayaa. Jazaakum allahu khayr baan leenahay madaxdeenna. Runtii arrinkan arrin weyn buu ahaa, arrin aada u qiimo badan buu ahaa, ku socda horey ha loo sii wado. Runtii mahadcelinta waxaan ku darayaa waalidiinta ilmahan dhalay, soo tarbiyeeyey, u doortay inay ka mid noqdaan xafadatul kitaab, inay ka mid noqdaan dadka kitaabka Ilaahay xifdisan, inay ka mid noqdaan u dooray, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa macallinka qur-aan ee cunugan isagoon waxba aqoonin loo keenay qur-aanka baray oo xaafid ka soo saaray, isagana waan u mahadcelinaynaa. Waxaan waalidkayna ka maqli jirnay marka dugsigana la geeyo, waxaa la dhihi jiray macallinka cunuga waxaa loo dhiibayaa isagoon indho lahayn, dhegana lahayn, carabna lahayn ayaa loo geynaya. Maxay ula jeedaan? Haddii dhigama lahan oo haddii qur-aan la akhriyo iyo haddii wax kaloo heesa la akhriyo ma kala aqoonin cunugan, dhegihiisu ma kala saaraynin, indho ma lahayn oo xaruf madow meel ku yaala ma akhrin karin, carab ma lahayn oo carabkiisii haddii qur-aan iyo wax kale kuma kala saari karin, macalin baa u kala saaray. Macalinkan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa maamul goboleedyada iyo madaxdooda iyo wasiir awqaafidooda oo qaarna hadba inala joogaana juhdiga iyo inay soo ajiibeen dayaafadii la fidiyey. Runtii dowladdu ay ugu yeertay ay yimaadeen, iyaguna aad baan uga mahadcelinaynaa. Weliba safaro dhaadheer soo galay, waan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa xuduurka culummada culamaa-uddiinka oo runtii dadkan muslimka ah ee Soomaaliya diintooda u ilaaliyey markay soo gaartay Soomaaliya. Waxaa la dhahaa diinta qasab iyo kuma soo gaarine, si dawcan abay marka horeba ku qaateen baa la dhahaa. Dadkii ugu horreeyey oo qaatay baan nahay annaga. Hal arrinna waa ku faannaa, hal kalena waa iska diidnaa, say isu qabanayaanna aada u garan maaye. Waxaan dhahnaa qur-aanka intaanu madiine gaarin, islaamka dhe intaanu madiine gaarin baana soo gaaray, soo kuma faanno misama waa ku faannaa Soomaan. Laakiin markii la yidhaahdo dhulkay saxaabada tageen ardul xabasha la dhaha, xabashi baa tihiin, maya maya anaga xabashi ma nihin baan dhahnaa. Say isu qabanayso kulley, taas hadda waqtigeeda ma ahan. Laakiin saxaabada waxaa loobaa ardul xabasha inay u haajireen ayaa la og yahay oo nebiga uu u tilmaamay weliba. Talow ma xabashidaan nahay mise meel kale ay saxaabadu aadeen? Taas waqtigeeda culimmada iyo baaritiintaan u daynayay. Mahadcelintaas runtii intaas markaan u mahadceliyo culimmada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadkan inay diintooda u xafidaan. Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo gaalo madow oo xabashi ahba intay isku dayeen dadkan inay diintooda ka bedelaan, culimmadaa hor istaageen. Dadka waa la wacay,
waxaa la yidhi gacantaada gaalbaha ku salaamay. Waxaa la ii sheegay Luuq hadda ka hor, nin ugaas dhan oo Soomaaliyeed oo talyaanigii meesha fadhiya ay waceen, nin buu fariin ugu faray, wuxuu ku yidhi gaalkii baa lagu yidhi dheh, ani gacantayda kuuga taaban karee, nin baan kuu soo diray dheh buu yidhi. Nin buu u diray oo fariin ugu dhiibay. Isagana waxaa laga yaabaa xaggaas intuu ka istaagay inuu kelimadii u sheegay oo ka soo laabtay. Yacni culimmada Soomaaliyeed dowrkooday ahayd taas runtii, hal qof oo diintiisa ka baxay in la waayay, Soomaalidu weli ay muslimiin yihiin, Ilaahay mahadiisa waa. Iyagana culimmadu diinka iyo inta kaloo joogto madaxda anoon kala qaadqaadin, waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa runtii ammaan ugu filan culimmadii intay noo sheegeen qur-aanka dadkiisa inuu nebiga ku tilmaamay dadka ugu khayr badanna yihiin. Xadiidkii hadda naloo sheegay, khayrukum ummadan haddaad tihiin man tacallama alqur'aana wacallamahu waa khayriya, oo ummaddoo dhan wax ugu khayr badanna yihiin dadka ahlu qur'aanka. Iyo xadiidkii kale inay yihiin ahlulqur'aanka ahlullaahi wa khaasatu, ilaahay ehelkiisa, weliba kuwa khaaska u ah inay yihiin baa ammaan ugu filan. Waxaa kaloo dhammaanteena sharaf noogu filan runtii majaalista la qabanaya, majliska ugu khayr badan inuu yahay inaan fadhino, iyaduna waa khayr kale, waa wax kale iyaduna khayru lmajaalis. Oo xadiidkii hadaaya doctor Liban uu sheegay, majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuna baynahum ilaa nazalat calayhim assakiina waghashiyathum arraxma وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. كاس إنو يهي مجلس كان هو خير بدن إنو يهي بعد الله باه وميلا إلهي لو حصو وميلا هو خير بدن ذكري إلهي لو حصو وح هو خير بدن أو إلهي لو حصو وكلام كيسة علم ذا كم غلني. إمام النووي رحمة الله عليه وجعل الجنة مثواه كتاب كيس أذكار ساسا كقرني سومان أفضل الذكر إنو يهي كلام كإلهي. waxaan ku garanaynaa majaalista la qabta kan ugu khayr badan inuu yahay, hadda abaar baan fadhinay, dam iyo dig iyo laguma furine, aayaad min adikri alxakiim ayaa lagu furay, laguna soo gebagabayn doonaa soo maa. Taas waxay tusinaysaa, waxaan ula jeedaa yani muusiki waxba maanan maqal baan ula jeedaa, ee khayru lmajaalis inuu yahay bay tusinaysaa. Sheekh deegaankeena ahaa Sheekh Luqmaan la dhihi jiray, intuu xajiyay isagoo xanuunsan yimid oo hore Ilaahay kaosoonin wari aho akhyaarana ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey tubaakadu ma xalaala mise waa xaaran sheekho? Si aqli abuu uga jawaabay, wuxuu yidhi horta aniga xadiis iyo aayad tubaaka ka waramaayo ama ammaanaayo ama caynaayo ma arag buu yidhi. Laakiin ma fiicnuu yidhi, laba arrimood aan ku garanaya buu yidhi, maba fiicanuu yidhi. Ee labada maxay yihiin aa la yidhi? Waa mid horta markuu afka geliyo wuxuu yidhi foolkuu kaduudayaa, hadday wax fiican tahay waa farxi lahaa buu yidhi, waa farxi lahaa buu yidhi. Ee markuu gashado wuxuu yidhi wejigu kaduudaya ninki. Waa tan labaade ee wuxuu yidhi hoogaa caana alla kaban maayo dambas buu ku darsanaa buu yidhi. Taasna waxay tusinaysaa waxaan wax fiican inaanay ahayn. Yacni waxaan ula jeedaa majliska inuu masjidis runtii aada u fiican yahay, waxaa tusinaysa aayaad min adikri alxakiim baa lagu bilaabay laguna xirayaa culamaa fadhida. Qur-aankii baa lagu weynaynayaa. Ee runtii waa shaqadii culummada ay qaban jireen, waynu ku mahadsan yihiin inay noo qabteen. Shukriga intaasaan uga gudbaya. Hal arrin waxaan rabaa, Sheekh Maxamuud sheekheenna iyo sheekheen Sheekh Cali ay isdhaafsadeen, kaftan bay ahaydee hadhow inta la weriyo yaan laga dhigin, waan ogeynoo baasha owl baa la sheegoo koonfur galbeed baa la yidhi owlba yaan la dhihine, guddiguna waa joogaane, cid ku guuleysanayso waa qaybee lama ogo, waa la tartamayaa si cadlib aha loo tartamayaa. Qofkuu Ilaahay siiyaa qaadanaya, guddigu waa joogaane. Weliba guddi waxaan codsan lahaa culimmadan idinkoo sharfan, maadaama warqad idinkuu kuusan aan u jeeday, intay akhyaartan wada joogto ilmaha ha qaateen su-aalahooda, nin walba nasiibkiis ha qaataxta hadday suuragal tahay. Hadhow yaan la dhihin markaan baxnay baasha hoogaa meel baa marka horeba lagu tilmaamay, yaan la dhihine. Ha la tartama, waa la tartamayaa. Guddigan cadaalad baan ku hubnaa, waa dad diintooda, akhlaaqdooda iyo cilmigooda lagu kalsoon yahay. Ee guddigan aada u jeedaan, wasaaraday la shaqeeyaan, waxba ma siiso wasaaradda, xuquuq ma helaan, si dowli aha loo magacaabay u magacaaban yihiin,
مشار لما سيو وحب لما سيو تضوع يكون شقيان إن أجريا إلا على الله بيكون شقيان هذه هرت الله لها ما وزارة هوجا ودوا ذا وزارة وحب إذن سيسا ولما الله وحب ما سيسو كذا درنة بالأمل رب بالكستة مسابقة عالمية إيمان إيسا وحان لين يقود يو كاري يسو أرده المهان امتحان نوغا قادة وحاك لو يابله ترتمداس عدي ذا امتحان كقادين أيا بحية دي بدي تغيان لاغ بضم بي سوهليان والد كي أرده يقو بقود ديغان سو حسوسا ما يان مر مي واحدين سو عليين فر قود ديغي كورم الله مرده هاد نوغا يا ماشي علماء ربنا إينا يوحد هذا وزارة دانا دول مسيانا لديهنه ها والدك دعي ربان مركا وحديبا قدقي ترتنك قدي ريبا وحبه لي واين ورمعلنك وحصوبرين والدك وحموق وقلا دي مستمايا لما أقول إيادنا قلت تاسين أقاد قدقي ظروف تاسي كوشا غينا وحب الله سين مايو أجر بير هذا السنة هذا بشان وحان حصوصتا مسابقة نلقو مرتقادة يو جبوتيا مدحين اسماعيل عمر قيلو قبتا جرتو كالا يقادا نري مدكالا وحي كتي مد ماليزيا قد يو كالا نو قادا نري مدكالا وحي كتي مد ليبيا ار قد يو كالا نو قادا نري مدكالا مروكي كسو بودي ار قد يو كالا نو قادا نري بجاجنا كمبحنا يقادا runtii haq bay leeyihiin waa u raadin doona haqooda way heli doonaan insha Allahu ta'ala intaas waxaan u leeyahay gudigu dan dad aan wax siino oo anagu saan rabno wax yeelaya ma ahan waa gudi madax banaan gudiyada jiray kamid yihiin dalka inkastoo kuwa kale mushaar la siiyo kii quraanka aan wali mushaar helin laakiin waa loo raadinayaa way heli doonaan insha Allahu ta'ala taasna waxaan rabaa in la ogaado kelimada kaftan bay ahayd hadhow yaan la dhihin waa ka markii la sheegay aan la dhihin koonfur galbeed sax tookadii hore hoggaamisay number 1 gashay tookadan ma gali doonta mise ma anigu ma ogin taas waan ku eelinayaa inaan si kale loo qaadanaan raba gobolladana waxaan rabnaa saas inay ku kalsoonaadaan musaabaqadan shuruud baa loo dhigay 18 arday inaan ka weynaanin wasiir goboleedada anagoo hoteelkan ku shireyno ayaa waxaan ku heshiinay 18 arday ka weyn inaan ka qayb galin musaabaqada ama midii hore soo galo wax soo helay kuwa cusub in looga faa'iideeyo shuruudaas runtii maamul goboleedada qaar baa waxa dhacday 4 cunug intay soo direen 3 kamida in lagu dhigay la yiri ma gelayaan casho kuwa kale keen hayaa al muslimuna ala shuruudihim intaan anagu dadaali karno taasna waxaan rabaa dadka inay runtii ka xasiloonaadaan aanu dhib ka jirin gudiga taxkiimka waan hubaa waa ku kalsoonahay waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala waan hubaa way dadaalayaan waxba markayaanan laga hor dhicin wixii noo soo baxo waan hubnaa waa wax lagu kalsoon yahay oo la hubo weeyaan ilmaha tartamaya waxaan leeyahay jazakumullahu khayr marka hore waalidkiina u duceeya oo macallinkiina u duceeya wasiirka iyo wasaaradinkantayna u duceeya ummadda soomaalida soomaaliya inuu ilaahay xasiliyo u duceeya dadaala qofku ilaahay siiya heli doone dadaala insha allahu tacaala maalmahan aad joogtaan runtii aad u dadaala waxaan rajaynaynaa inaad wax fiican heli doontaan kaalmaha meesha la heli doono waa 5 xabo saad ogtihiin faaiska koowaad $20,000 buu heli doonaa biidhni illaahi tacaala labaatan buu heli doonaa faaiska labaadna 15 buu heli doonaa biidhni illaahi tacaala kan kale oo 13,000 buu heli doonaa biidhni illaahi tacaala kan afaraadna 7,000 buu heli doonaa biidhni illaahi tacaala kan u dambeeyana 5,000 buu heli doonaa marka taasna runtii waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu jazaakallahu khayr uu dadaalay waxaanu ku dhowdhownahay dawladda shidaal iyo hoggaan haysto musaabaqooyinka waxay ku bixiyaan amal wax u dhow ama lamida inay dawladdeenu ku bixinayso taasna runtii waan uga mahadcelinayna waxa la yiri hoggaa hoolka nagu yare dhib ma leh hoolka weyn waan rajaynayna waxaan isleeyahay biidhnillaahi tacaala 12 bilood oo kale ramadaanka kale marka la gaaro dhismaha wasaaradda ba ilaahay inuu noo dhameystiro hadda dabaqii 3 la shubayo hool weyn baa ku yaallo dabaqa 5 korkiisa 6 ku ah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda hadduuba ilaahay noo suurageliyo xakad kale aanu imaanin
إن هو الوزارة دو إلها ذهب لو قبض ترتنكا أو شدة إيو ميل بان نقول يراتي إيو هوا قال جب حدونه بإذن الله تعالى مركا وحن لا يهاي وحن رنتي مر لبعد أن أمها تلنا يا دمان حضورك وحن رجينا إن سيدم بالي هدايا لشيء إن سنة كي دوا قال دعيت كسم إيسيو هبل نهر كونفور قال بيت بوا كاسن كاسو أهابا ليجري ساس صح معهن بري ده هذا سانين علماء الصوماليات كم إذا وزارة إيجو يمد وحو مركا لها وحو إيجويري وأني أروح وين باتهاي بإيجويري أجاسي ما هاجر وأروح وين بإيجويري وزير حقيقة أجر وأروح وين بإيجويري ماشي مرح وين أسكله هاي تا واحد فانين علماء ذا كم إذا ماشي إيجا يعني هذا ما جيس أي واي سوقي هذا هذا كان مقلو سجا إيجري وأوجي هاي هبل ده ما يعني مركا ساني رشاخ إيجا خالد من حسابتي إيجا حماني labadan shariif waxaan idu waa quraysh ani u barac weynahan ku yiri labadan kale waa quraysh iyo waa quraysh tii bankar ya waa saxda weey moqday labadoodu waa quraysh aan ku yiri quraysh-tuna dawladnimada iyaga laha qadimo quraysh-an aday laba xubnood iyo saddex iyo afar wasaaradaan ka helaan waa ku yartahan ku yiri diintan iyagay ku soo degtay nabiga iyagu kamid aha soomaan marka wax walba in daacayad laga sameeyo runtii ma fiicna hadalku waa soo dhawaynaya insha Allah taala waxaan rajaynaya saad noo soo ajiibteen insha Allah aad baan idinka mahadcelinaynaa waxa la khatimi doona waxa la rabaa in la khatimo wax yaro aan idin ogahay aan idin sheegi rabaa ayu dulqaate waxa la rabaa in la khatimo ترتنكا شان يتوبنكا سنين يكو هذا يسا سوما سنين يكو هذا انت سوما سنين توحان ربنا وقت هورا لإسلاق هذا دونا مدحضا إمانا يسو وانا لغو أفورا يا ميشا انتا نوحان ربا أغاسي مي إن ماركا أي وعان يهين سوما لو وعي مالنكا كو هذا اللوغو قيبين دونو صحوهي مركا تاسونا واتاس مركا علوما دينا ميت كالو ادان قدرو ميتنما دينا ايو علوما دا رنتي داد بادن باكا حد ليني علوما الله يغف كالو هاد كذب اذين امان دونو مجرو رسول كالالا صادر مايو والا ختمي علوما دا نبيغا شاقي وورثة الانبياء نبياشي او دن بي ورثه ويهين اي دخلين نبي جن درهم يا دينار لغا ما دخلين دين با لغا دخلين ما دام اي سدا استهي ما اسوغل ما مركا ما دام فنتي دخلكاس ان ميشو كو هينو وخا لا ربا ان ان او اكانو oo runtii dhaxalkaas dadkii lahaa aanu ekaano la isu dulqaato oo runtii la is ixtiraamo la is weyneeyo na culimada insha Allahu ta'ala u sheegi mayno way yaqaanaano waxaan rabnaa inay taasna ay runtii culimadu ay ku dadaalaan oo runtii waynu ku dadaalayeen hadda ka horna waxaan rabnaa waxay dhaheen ma ogtahay qayla yeertay masjidka ha loo cararo haddii isagaba ka yeerto ka warran meel loo cararo kale ma leh marka waxaan rabaa culimadu inay isceliyaan waan hubaa culimadu waa wada nadiif laakiin marmar hal qof oo xanaaqay baa wuxuu sameyn karaa waxyaabo qaar runtii sameyn karo marka waxaan rabnaa in runtii is ixtiraamka iyo isweynaynta oo Soomaalidu waxay dhahaan caanaha marka la luxayo haruubka iyo weelka kale ayaa isu dhiidhiiba aday kugu santahay aday kugu santahay waxa ka dhashay bay dhahayn marka subag ayaa ka dhasha marka waxaan rabnaa in saas oo kale culimadeena waligoodaba way ahaayeen saasa la isu ixtiraami jiray oo mid markuu yimaado masjidku tuujinayo mid ugu soo martiyo sheekhi bala marti noo ah wuxuu dhihi jiray adaa tuujinayo na tuuji adiga waxa dhaqankooda ahaa sheekhu minhaajki u fidsan yahay oo akhrinaya haddii sheekh kale uu u yimaado labay mid sameey jiray culimada saan aragnay maxay ahayd inuu kitaabka joojiyo iyo inuu yiraahdo sheekh ibal baa akhrinaya isagana waxaa laga yaabaa maadaama la idmay laba xaraf inuu ka akhriyo uu barakeeyo kadibna marka saas oo kale la ixtiraamo
شيخي والبا كتاب اخرين ايو كتاب كيس واجب جبا مركه مقلان دمان ميش اسو تغي جيرين ختن كتاب كاس اي كودا قيب غلي جير حدو مد بلا با يسدو كلي مركه دغن كيني رنتي سو جيرين كا اها او علمادو رنتي ان كسو غارني ساس بو اها انغو وحان املينيا سيديت ميدي موغي لبا ايو سيديت ني سدح وحي تاي غارن ما شيخ محمودان انو باديه كا يميدو ولين ان قان غار اهين باين باي دبا اوغي ارضي بغلال ابو هيستي هو يسقى الراشين كودنا بحنا يو كتبتنا يسقى ويبينا يو ونا آخرنا يو تذكروا مدرسين وهو قبتينا أي فريانا عشرة آخرنا يا قف بمستويه سوق كبير جري شيخو إنه صن حسوسا والله يا أبا وقت هري يا هيد يعني كنا مركا روتي قنجر حتى ما هين مركا دتك انتاس وحصو آخرنا يي وحصو وذي دين تكوسو دحجري ويل يريس هادو كوسو بودو ويرى هذا أذكر مجرته واحد آخر إنسان مجران صح معهن إن حقي حق ولا احترامه أيكو ونعكسن تاعي مركا علماء أنا أد بعضه ما هتسنتهين isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Ahmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaad gooda hamugan dawo clinic